deganaanshaha daaraha ay dadka badani ku nool yihiin marmarka qaarkood waa yara kadeed buuqa iyo qaylada deriska parking yaraan iyo kramar walba sii qaali garoobaysa laakiin waxa kaliya ee aan hayn inuu kadeed noqda waa recyclingka laga bilaabo sanadka 2016ka waxa gobolkan ka hirgelaya sharci ah in abaarmanada iyo daaraha oo dhami ay dadka ku nool u sameeyaan meelo ay ku recycle gareeyaan abaarmano iyo daara badani way recycle gareeyaan shayada ka samaysan caagaga quraaradaha daasadaha waraaqaha iyo bogsyada furfuran ee falaadka ahba la xiriid maamulka abaarmanka aad degan tahay si aad u ogaatid shayada aad recycle gareyn kartid hubi in daarta aad degan tahay leedahay haamaha loo isticmaalo recyclingka haddii aan daarta aad degan tahay haysan haamaha recyclingka u sheeg in maamulaha ama mulkiilaha daartu waco nambarka 6516332 ama booqo barta internetka ee ramsey2c.com si aad u hesho macluumaad ku saabsan recyclingka marka recyclingkaaga la qaado waxa la keenaa meel loogu talagalay oo isku celcelisa kadibna ka dhigtaa munaafacaad dib loo isticmaali karo maalin walba wixii macluumaad ah ee dheeraad ah booqo barta internetka ee ramsey2c.com ama wac nambarka 6516332 oo aad ka heli kartid wixii macluumaad ah ee aad u baahan tahay 24 saacadoodba toddobaad kasta.